assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogteen ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa alqasaam, war ay soo saartay goor dhoweyd oo ay leedahay weerar kale ayaanu ku samaynay ciidanka Israa'iil ee soo weeraray Gaza. waxaanu ka dirnay tiro intaas la'eg, kuwo kalena waynu ka dhaawacnay, tiro fara badan ayaynu ka dirnay leedahay. Israa'iil oo iyaduna soo saartay saacadihii lasoo dhaafay askarta wax kaga noqotay dagaalka ka socda Gaza. haddaba arrimahaas waan idin hayaa. waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Iiraan oo safaaradda Iiraan ee Suuriya kula kulmaya madaxda kooxaha falastiiniyiinta oo ay ugu horeyso Xamaas. haddaba safar labaad ayuu ku tagay Suuriya isla maanta. sheeko cajiiba iyo Israa'iil walwalka ay ka qabto ninkan ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. waba muhiima ayaa noo socsada. marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa saaxada, marka meesha dagaalku uu ka socdo Gaza maxaa ka cusub maanta? haddaba marka aan idintusoo warbixin soo korortay, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen 17 ka tirsan militariga ciidankooda 24-kii saac ee lasoo dhaafay. haddaba waxay leeyihiin marka dagaalo meelo kala duwan ka dhacay ayay ciidankaasu ku dhaawacmeen. 17 askariyaa dhaawacantay, 22 dhaawac, maalmahan dhaawac basaa kasoo haray ma fahmi, wax dhintay maba xisaabta ku jiraan. waayay alqasaama iyaduna war soo saartay, waxay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay 15 askari, waxaynu u dhignay kamiin ama jidgooyo ayaan u dhignay mid ka mid a guryaha ayaga ay ku dhuumanayeen oo ay galeen. kataabu alqasaam ayaa war ay caawa soo saartay, waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xooga ka tirsan ciidanka Israa'iil oo tiradooda lagu sheegay 15 askari, waxaana ay sheegeen inay guri galeen oo halkaa markaa koonfurta xaafadda la yidhaahdo Asabra ee magaalada Gaza ku taala, halkaa gurigii inay ku burburiyeen oo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. kuwan waxay leeyihiin 15 wax dhintay iyo wax dhaawacmaan ka dhignay, waaba ku dubinay meeshay galeen. kuwan waxay leeyihiin dhowr askariyaa naga dhaawacantay, adiga marka meel saar xisaabta, adiga inaa iswaafajisaa rabaa. marka xisaabtaas halkaasay baray. dowlado waaweyn oo carbeed ayaa bayaan ay ku wada saxiixan yihiin soo saaray oo ku saabsan arrinta Gaza. hadalkii Biden, waxyaabahaasoo dhan fakarka ay ka qabaan ayay soo saareen. haddaba dowladahaasu maxay kala yihiin? Aljazeera ayaa qortay warbixin, waxay leedahay Qatar iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo Imaaraat waa 5 dowladood, waxay yidhaahdeen waxaynu halkan ka bogaadinaynaa dadaalada dhexdhexaadnimada ee lagu dhamaynayo dhibaatada ka jirta Gaza. waxay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaas bayaanka ay sida wadajirka u soo saareen in soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo in la gaaro heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiis iyo xabad joojin, kaasoo marka ugu dambeysa loo gogol xaarayo xabad joojin daa'im ah iyo in gargaarka la geeyo halkaas, ay tahay muhiimadda weyn ee iyagu ay ka shaqayn doonaan ayna soo dhoweynayaan. dowladaha 5 ee carbeed oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn siyaasad ahaan wadamada carabta ayaa waxay leeyihiin waxaynu arrintaa kala shaqayn doonaa cid kasta, waxaanu u aragnaa inay iyaduna daruuri tahay Israa'iil dhammaan ciidankeeda inay kala baxdo marayka Gaza. waa tahay marka waxay leeyihiin dowladaha carabta waa 5 dowladood, 5-tooda dowladood waxay leeyihiin fakarka Biden uu soo jeediyey waa wax fiican, waa taageersannahay, waxaan ku bixinaynaa wax kasta. Israa'iil iyaduna ciidankeeda kala baxdo halkaas, xabad joojin ha lagu heshiiyo, daa'im ha noqoto xaaladdu sideeda ha noqoto, waxaasoo dhan waa okay. laakiin mushkiladda meesha ugu weyn oo laysku hayo ma cadda, bayaankooda kuma cadda. maa bacda alxarb, macnaha dagaalka kadib sidee noqonay Gaza? Israa'iil iyo Mareykan waxa ay rabaan waa meel aan Xamaas joogin, waa meel aan cid hubaysan lagu arki karin, waa meel aanay ka imaan karin wixii ka imaaday 7-dii Oktoobar ee dhibka ku noqday Israa'iil. Xamaasuna waxay leedahay hubkan ma dhigayno, muqaawamada waa wadaynaa ilaa dhulkeenna xoogga lagu haysto aan ka xoreysanayn.
meesha marka la isku diidan yahay waa meeshaas ogaada. Marka nimankan carabta bayaanka ay soo qorqoreen waxay leeyihiin xabad joojin daa'im waa rabnaa, in maxaabiista la isdhaafsado waa rabnaa, in Israa'iil ay meesha ka baxdo waa rabnaa, in xaaladdu ay degto waa rabnaa, in gargaar meesha la geeyo waa rabnaa, waa rabnaa. Maxayd aawe hadafka siyaasadda aad rabtaan dagaalka marka uu dhammaado maxaa maxay noqone? Maxaa aaminsantihiin? Ma fakarka Ameerikaanka iyo Israa'iila la qabtaan in meesha ay noqoto manzuuca silaax, meel hub aan lagu arki karin? Oo maaragtay wixii Israa'iil waxay leedahay 7 Oktoobar wixii Gaza nooga yimid oo taariikhda galay mar kale inay nagu soo noqdaan marba, waxayna se noogu soo noqon karin in meeshaas hub dhan laga joojiyo, inaan ama annaga maamulno ama inaysan meel hub la'aana oo aan ognahay inaysan wax dhibaataa nooga imaanay shacaba inay yihiin. Saas waaye. Marka qolooyinkan marka ha laydinka sheego camal waa ay leeyihiin dadka khubarada ah ee wax falanqeeya waxay leeyihiin war waca wax un ka hadla sheega, laakiin wuxooda iyo siyaasadooda iyo carabtan ma cadaala leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Marka waxaan u gudbaynaa tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee falastiiniyiinta ayaa war laga soo saaray maanta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa warkii ugu dambeeyey tirada soo saartay 7 Oktoobar markii dagaalka uu bilowday, wixii dhacay ayay soo saareen. Waaye haddaba marka wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay inay sare u kaceen dadka shuhadada ah ee dhintay, waxayna gaaraysaa 36,550 qof ayaa shahiiday tan iyo intii dagaalka uu socday laga soo bilaabo 7 Oktoobar. Haddaba warbixintu marka way sii socotay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay leedahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza maanta oo talaada warkii ugu dambeeyey ay soo saartay waxay ku sheegtay in taradu ay aada u sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. 36,550 qof ayaa ku dhimatay oo ku shahiiday dagaalka hadda soconaya oo falastiiniyiina, waxaa dhaawacmay 32,959 qof ayaa dhaawacmay, dad ku dhow 2 milyan oo qofna way barakaceen muddadii dagaalada iyo mushkiladuhu ay halkaa ka jireen. Waa tahay marka waxaan leeyahay dadku waaba sii waa baaba'een dadki 36,550 qof aa dhimatay inta la diiwaan geliyay, dadaa weli la leeyahay aan la ogeyn inay burburka ku hoos jiraan oo ay dhinteen iyo in ciidanka Israa'iil ay wateen lama oga, dad badan oo iska kaxaysteena jira oo aan war laga hayn. Marka inta la diiwaan geliyay oo eheladoodu ay soo sheegeen oo laga qoray ayaa intaana, dhaawacuna wuxuu gaarayaa 82,000, wuxuu ku dhow yahay 83,000 dhowr qofaa ka dhiman. Waa arkaysaan marka xaalku marka ma sahlana, dadkaas mushkilad weyn haysata. Marka ilaahayow dadka u naxariiso, ducada u wadaynaa annaga tabar kale maayno, ilaahayow Falastiin guule dhibaatada iyo mushkiladda iyana ka qaad. U duceeya mar walba waa hubaa ilaah u duceysaan halkaas ka sii wada. Waayay barnaamijkaygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa ikhyaaray. Barnaamijka laagareeya oo sheergareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba, haddaad nagu cusub tihiinna fadla barnaamijka subscribe saaro YouTube-ka, Facebook-kana follow garay si aad noola socoto mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.